xogiyaha urur siyaasadeedka ogol ayaa kormeer ku sameeyay xarunta dhexe ee ururka isagoona kulan la qaatay qaybaha bulshada ee gobolka awdal wariye jaamac dude ayaa warkan inoo soo diray xogiyaha guud ee urur siyaasadeedka ogol baarti mudane cabdikhaaliq cabdillaahi maxamed iyo wafti ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada madaxda gobolka awdal ee boorama ayaa kulamo kala duwan la qaatay haweenka dhalinyarada waxgaradka culimaadiinka iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool magaalada boorama intaas kadib xogiyuhu waxa uu kormeer ku soo maray xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka ogol baarti uu ku leeyahay magaalada madaxda gobolka awdal ee boorama xogiye cabdikhaaliq cabdillaahi maxamed markuu kormeerkaasi soo dhameeyey waxa uu warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Moonlight Hotel magaalada Boorama isagoo fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka ogol baarti isla mar ahaantaana ugu baaq maanta ay taariikhdu tahay 17kii bishii 10aad 2022ka waxaanu joognaa magaalada Boorama gobolka awdal magaalada Boorama ayaan joognaa waxaan doonayaa halkan inaan warbixin yar ka gudbiyo maanta maadaama aynu ku jirro wareegga ugu dambeeyay ee diiwaangelinta ururada oo madax taabashadii imka la galayo oo lagu horeysiinayo gobolka awdal waxaan doonayaa inaan shaaciyoon sheego goobaha urur siyaasadeedka ogol uu ku diyaar ka yahay ee taageerayaashiisa iyo xaalada bulshadiisu ay diyaar ku yihiin lixda gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sida aynu wada ognahay ama iska jawalku ku qoran yahay waxaan uga horeynayaa gobolka Boorama oo maalinta Khamiista ah taageerayaasha ogol waxa ay ku diyaar yihiin oo loo madax taabashada ay lagu soo marayaa waxa weeye xaafada dhigta ama xafiiska ogol hortiisa waxa ku xiga gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa isagana waxa weeye 150ka ama area 19 waxa ku xigaayo gobolka Saaxil Berbera waxa xafiiska ogol hortiisa Shidayare area oo iyadana xafiiska ogol waye togdheer burco waxa weeyaan waa xamarta xafadan xamarta leeyahdo area xabuush oo iyana xafiiska ogol hortiisa sanaag ama ciirgaabo wadada musta jaamaca istanbul hotel area oo iyana xafiiska ogol sol laascaanood waa xafiiska ogol hortiisa hadii laascaanood noqoto waa xafiiska ogol intaas waxa weeyaan xafiisyada lixdi gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland lixda goobood ee urur siyaasadeedka ogol uu ku diyaarsan yahay maalinta 20ka bisha oo Khamiisa oo madax taabashadii gudiga diiwaangelinta ururadu ay soo marayaan xafiisyada qodobka labaad aan doonayo inaan halkan kaga faa'iisto wax weeyaan hadii aan nahay urur siyaasadeedka ogol waxaan joognay weekend magaalada Boorama waxaan kulan la yeelanay dhalinyaradii aqoonyahankii haween weynahi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama kuna hantii waxaan dareemayaa taageerayaasha iyo stakeholderska ogol inay yihiin dad diyaarsan oo aweera qodobka kale aan doonayo inaan haylad gareeyo waxa weeyaan bulshada reer Boorama inay tahay bulsho bisil oo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba aad u dhisan run ahaantii ka duwan gobollada kale micnaha waxa weeyaan waxaad dareemaysaa inay tahay gobolkii aqoonta oo xuduntii ama lafdhabartii Soomaaliland laga aasaasay ah ilaa dhalinyarada ilaa dadka waaweyn waa dad aqooni hagayso oo waxa weeyaan waxaan oran karaa waa connectionka isku haya Soomaaliland aad baan u hambalyeynayaa u bogaadinaya dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo sportska iyo haweenweynaha bulshada qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama run ahaantii waa meel aan laga xiiso goynaynin haddaan nahay urur siyaasadeedka ogol waa halka taageerayaashu ugu badan ay joogaan sidoo kale waxaan maanta kelmadda oranaya u dambeysa haweenweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay in badan baa lahaydeen anaguma wax doorano lama doortee ururkan ogol waa ururka kaliya ku jira 14 urur siyaasadeed ee ay gabadhu hoggaaminayso ama liir garanayso iyo aqoonyahanka dhalinyaradu bal maantaba waa taasi si aydan dub u oranin maxaa raadahay anaga wax dooranaya anaga waxa maqan xaqayagii fardo la isku haya maxaa la isku faahin maanta walid hor jooga gudoomiye haweenaba hor jooga oo ogaala bal waxaan leenahay si kastaba ahaatee maalinta Khamiista ayaa lagu wadaa diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland ay diiwaangeliyaan ururada kala duwan